السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقدومي يا باب الله يا ويدي كرسو هلا يا قبر كتيرو عاصمة دانسكو هل قصاق وحن باق وقدريا موسى بيحي عبد بان هل قم باق وقدريا هل قم وحساق باق وقدريا موسى بيحي عبد بان مرتم باق وقدريا ساق آنك قبر شرحين وانك آمس لحين وان إريك آنك قتقهين موسى waxa jiray in la yiraahdo abdiye oo sabaystay jeel la yiraahdo jeelwaareen oo galay taariikh oo meel kasto ay joogaan Soomaali loogu yahay jeelka adna waxa sameysatay jeelka xajis ku dhaxyay la gabi hadaba kan gabiiri ee jeelka xajis ee cunaya ku xiran yahay oo ku xiran yahay in abwaan baashi oo ku xiran yahay ninka abdi cali la yiraahdo macallinka ah oo maxamed cali adeerka uu yahay iyo intaana anigu iyo intaan ciibo ugeena aad ku qortay ee gabiile ku samaysan ee hablaha iyaga lagu xiro ee aad ina qorana ku xidhay ee garxaj iska buuxo ee sidii cabdiin aad samaysatay jeel garxaj wallahi baan ku cuntamay waxaan anigu ninku garanaya baan anigu ninku garanaya baan ee gadiilka ku xukuntay maxamed ibraahin ciigaal kaasoo gaaray baan anigu waxba furfurimaayo taariikhda anigu waxaan ahay ragga diilka ku xukuntay aniga iyo shan iyo soddon noo kale waxaan ahay raggu kaa soo gaadhay maxamed ibraahin cigaal oo abtigay ilaahay godka naxariista ha u naxariistee nin ragaa nin ragaa dalay buu ahaaye godka alla ha u nuuro dembigiisana alla ha dhaafo kii waalidiintiisana alla ha dhaafo ubadkiisana maxamed ibraahin cigaal alla ha barakeeyo iyo ehelkiiba abtiyaashay ha noolaadaan isagaa inkaa soo gaadhay adigoo diilka xukunay aniga maantana jeel garxajis baad samaysatood gabiili ka samaysatee ballan waxaa kuugu qaadayaa beritoore haddii jeelkaa la dumin aada jibin weydo oo la soo dayn waayo waxaa garxajis xidhan saa dambana waxaad samaysanaysaa jeelka nuux ismaaciilka jeelka nuux ismaaciil baa ku xiga horta ka garxajis waxaa ku xiga ka carab waxaa ku xiga ka gabooyo waxaa ku xiga malaa dhulba hadda dee horeyba u lahayn malaa minteena ku qure waxaa ku xiga ka samaroon waxaa ku xiga ka foqorjinni waxaa ku xiga ka madigaan waxaa ku xiga ka harti laakiin annagu haddii aanu nahay garxaj qoromada somaliland baanu nahay sidii kacdoonkii ka dhacay etoobiya cabdi ilaahay halku maray haddaanu ku marin weyno ood soo deen weyda raggaa aan soo sheegay iyo jeelkaa garxajeed gabiili ka samaysatay marada aan ku jirin nin kuma jiro marada aan ku jiro nin kuma jiro hadalkaygaasa nin raggi waa garanayaa duqna loo sheegmay ciddan la hadlayaana waa muuse biixi iyo xukuumaddiisa fadhiidka ah ee ehelka iyo shacabka iyo ragga wadaniga ah sidii cabdi ilay u samaysatay jeel garxajis wallaahi baana kuu suurtagelayn wallaahi baana kuu cuntamayn heege haddii maxkamadda heeg iyo halku maray cabdi ilay aan ku mari waayo jeel ogaadeen buu isagu samaystay adiguna jeel garxajis baad samaysatay ta ka dhacda haddaad faraagelin weeyo baabullaahi laymayna guddoomiyena mayihi haddii aad arki weydo muuse biixi cabdi labada noo isgaranayana wayna daadii garanaysa hanaa ku garanaya adigu imkii garanaysidi mar waxaad garanayn kii kuu ololeeyay baa aad garanayn aadna waa ku salaamayaa hadalkaasina waa iga dhab qoromadiina isku kicisay somaliland jeel garxajisna wallaahi baanu samaysnaanayn iyo billaahi marka dambena inaad samaysanayn jeel nuux ismaaciil leeyahay waad arki doontaa muuse biixi cadow aadna waa idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu imankana waxaad baadi doonaysaa cabdimaalik baad sida u baadi doonaysa inta ood weyne aad kasoo xidhaan oogni inta tilaxli kasoo xidhaan oogni inta duce kasoo xidhaan oogni intad ceeri gaabo kasoo xidhaan oogni jeel garxajis ma suurto gelayso inaad muuse biixi kuu suurto galeen way kula tahay waanaanu kici doonaa sidii cabdiilina waanu kula furqi wallahi aad meel aad marte la waayi dooneen iyo isu wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu